halkani waa warbaahinta City ku soo dhawaada barnaamijka xoraansiga wararka Soomaalida oo idin kaga imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Jawhar. Barnaamijka waxaa si wada jir nilada hadlinaya anigoo ah Sagal Siman iyo Maxamuud Daacad. Qodobada barnaamijka caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: maamulka galmudug oo sheegtay inay guul ka gaareen arrimaha waxbarashada; ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgalo ka wada deegaano ka tirsan maamulka galmudug; galmudug oo shaacisay natiijada imtixaanaadkii ay qaaday; iyo fariimo loo diray wasaaradda waxbarashada maamulka galmudug iyo guddoomiyaasha maamulkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka xoraansiga wararka Soomaalida. U diyaar garowa isagiyo faahfaahsan. Sida wararka hordhaca aad ku maqlayseenba, ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan ka sameeyey amaba ka wada deegaano ka tirsan maamulka galmudugga. Cumar Yuusuf Maxamed Cumar Guux ayaa inooga waramay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahiyey howlgallo siyaabooyin kala duwan looga sameeyey deegaano hoostaga gobolka Mudug, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadeen howlgallada kala duwan ee lagu xaqiijinayo amniga. Howlgalkan oo siyaabooyinka kala duwan ay u kala hogaaminayeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa qayb ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dhulka Soomaaliyeed Jeneraal Maxamed Tahliil Biixi oo maalmihii dambe ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo uu saraakiisha kaga qayb galay howlgalladaasi. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa sheegay in deegaanada howlgallada ay ka socdaan ay yihiin kuwa hore ay ciidamadu u qorsheeyeen inay tagaan, waxaana dhinaca kale ciidamadu uu ku dhiirigeliyey inay sii wadaan howlgallada amni xaqiijinta ah ee ka socda deegaanada hoostaga gobolka Mudug. Maanta meesha aanu taagannahay waa Qaycad, waa mirimiryadii Qaycad. Shalay dagaalkii bilowday oo kowdu bisha ahayd ilaa maanta socday waxaa soo aftarmay dagaal ka sokeeya inuusan jirin xarar dheere. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meel ka sokeysa oo xabad ay ka ridahayaan inuusan jirin. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahadceliyo kuna ammaano Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa na waafajiyey, Ilaahay baa guushaas iska leh. Isagaan uga mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saraakiishii dhammaan ololka hogaaminaysay dhammaantood. Cumar Guux, warbaahinta City. Maamul goboleedka Galmudug ayaa shaacisay natiijada imtixaanaadkii ay qaaday. Warbixinta umuurtaasi Sigriyo Cusmaan Cabdisaki Soomaali ayaa inoo dheereynaya. Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare Galmudug ayaa shaacisay natiijada imtixaanka fasalka 8-aad ee 2020-2021 oo markii 3-aad laga qaaday dhammaan degmooyinka xorta ah ee maamulka Galmudug. Imtixaankani ay qaaday Galmudug ayaa ku dhawaad waxaa galay arday gaaraya 2,900 oo kala dhigta iskuulada degmooyinka gobolka Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedkaasi Galmudug. Madashan lagu shaacinayay natiijada imtixaankan ayaa waxaa goobjoog ka ah qaar ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedkaasi, qaar ka mid ah macallimiinta iskuulada, ururada matalaya bulshada rayidka ah, iyo wasaaradda waxbarashada Galmudug. Madaxa imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada Galmudug Axmed Qayre ayaa sharaxay ardayda gudubtay iyo inta dhacday. Imtixaankii la galay wuxuu ka koobnaa 7 maado oo lagu dhigo dugsiga dhexe ee 8-aadka. Celcelis ahaan marka maado kasta waxaan soo ururinay ardayga ugu sarreeyay iyo ardayga ugu hooseeyay intuu keenay celceliskaas, average-kaas. Marka sida maadooyinka maado kasta ardayda ay ku ahaayeen markii la isku soo dadaro, maadada tarbiyada ardaydu waxay keeneen 4.74 oo ah macnaheedu laga rabay 50% wixii ka badan inay tahay percentage fiican, halka 50% wax ka hooseeyana ay tahay natiijo fiican, natiijo xun. Macnaheedu waxa taa marka 4.1% aad bay u hooseysa natiijada ardayda ay maadada tarbiyada ka keeneen. Carabi, markii la isku dadaro celceliska ardaydu natiijada ay ka keeneen waa 58.8. Soomaali waa 70.3, waa halkaas waxa moodaa inay xoogaa ay ka roon yihiin xagga maadada Soomaaliga. Xisaab sidoo kale waa 70.72, cilmi bulsho 62.81, saynis 61.65,
إنجليز ولهذا يكون دبس سجال تكنولوجي ولهذا يعرف دبس عشان يتدرب سجود وسارد وحي وهم بليين إسا دمان أردت سومالية قاسة تنقل مدك امتحان كان أفر إستي ذكري عثمان عبدي زكي سومالي وربعين تستي محكمة دعي دمان قلب كسدها يا أفر إستي لجيسيكا كيس كميتا كو هوريا لمحكمة دا أبوكر علي عدابي أبوكر يرى أيا كوار ميا محكمة دا عيدا مدى خلب كسيدا خيب تقل مدوك أيا ما انت أوفا دي ستيقر مخلق الدعوة إقابات دل آه أو كو هذي سنة دبل بوليس محمد برير داهر أو كتر سن عيدا كبوليس كدك مدى متبان كنا هذي سن دل متبان لوغو قيستي سدن كي بشي أفراد سنت كان لبدا كن كوي لباتنكا مرحوم لغو مقعاب جري اكس دبل بوليس شرما اركا علمي محمود حير لاليها محكمة عيد مدى خلب كسيدا اي خيب تقل مدو قان شاء لسر عبدالله محمد موسى كيسه ايا اسنا محكمة كهر اخرية اذا مها لوه استو دبل بوليس محمد برير داهر اساقو كدل بدي محكمة ان لما رجوع اخابتا اوديغان تدنبيغ لغوسو اذا سنها اذا سنها وا بوليس وا عيدن waaciidmada qolada ugu sharafta badan ee ugu aqoonta badan ee loo toobaray bulshada in la dhaqmaan amnigana ay sugaan falka dilka uu galay inuu u galo si kas ah oo aan ku soo eedeynayn oo 404 waxa cadeynayso qoriga wuxuu leeyahay shuruudo marka ugu horeysa qoriga waa in qasilada lagu xiraa waa in xabada la raaciyaa waa in amaanka la furaa qor intaas ay u dhameystiran tahay falka uu galo waa falka sax ma aha kama سياس أقول أنو بدين من الضوض محكمة الشرف تحكى أصلنا وحكوا سو آذان آيضا يقضب نوجح سن آذان إن لو وافجيو وحكى أصلنا محكمة آيضا يقضب بس أو تمامية إنه دي البرير جيست وحكى أصلنا محكمة إن لو حكومة أول صاروا ديلك يقصاست وجيست الله أن حريست مرحوم كديت أو ديل توشى الوحكم abukaate xalane oo dankiisa duray habka dacwado gista xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamada ka dalbaday in iyadoo la tixgelinayo khiraalka eedaysanaha iyo qaabka uu u dhacay dilka uu geystay loo fududeeyo ciqaabta qofka waxaa wax laga qori karaa markuu goobjoog yahay uu taagan yahay uu arkaya wax laga qori karaa marxuumka aabihiisa maba taagnin laakiin waxaa laga qoray wiilkaaga ma dhintay ha xabad ma ugu dhintay ha ka soo gudub waxaan wax ka qoro yiri labada eedaysan haddana wuxuu yiri mid ka mid ah goobta ma jooginooyo kii kale si maldahan haddana wuxuu ku yiri eedaysanaha wuxuu ii sheegay in xabadda ee ka fakatay marka qiraalka meesha lagu qoray iyo waxa lagu dhisay baarista iyo eeda waxa ku qoran mudane guddoomiye waa wax isdiiyaya ismarin habaabsan saas daraaddeeda mudane guddoomiye waxaa yaallo magacyo liis ah oo la ii soo gudbiyey laakiin maxkamaddu waqtigay u baahataan siin doonaa oo ehelka ay yidhaahdeen ehelaan kala kulamay aniga qareenaa waxaan ku gabagabaynayaa maxkamadda sharafta leh kiiskani inuu yahay kiis kama ah 445 aan lagu ciqaabi karin 434 maxkamadda go'aanka ay laad kala mahadsantahay gunaanadka garmakhalka ayaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada khalabka sida qaybta garmadug gaanshaale dhexe cabdullaahi abuukar xasan ayaa xiray fadhiga maxkamadda isagoo ku dhawaaqay go'aanka gungaarka dacwadda dood dheer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane deble bool 206,202 maxamed baryare daahir uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey isla markaasna ay ku xukuntay 100 oo geel ah oo ah diyadii marxuum xw 206,089 sharma arke cilmi maxamuud 30 ah inta uu ka bixinayana wuu xirnaanayaa 2 sano oo xabsi ciidan ah ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafcan abuukar علي عدابة أبو كريارة أرباهين تسيتي كلونك إيتوبيا لغو بدرش تيقاتك عيا وحا كوي ميت مركز بسارة أوكا سيدا واركاني أي نغوصة ديرتي مغالادة مخدش وريها يغا منو عبد الرحمن منو منيشا tani wixii ka dambeeyay heshiiskii dawladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku aadanaa isdhaafsiga kalluunka iyo qaadka waxaa suuqyada kalluunka ee Muqdisho ka jira sar u kac aad u weyn oo jahwareer ku riday dadka qabatimay cunista kalluunka
لفلان أيا كدينا كيلو وحنقد دار شن دولار إلى إلى دولار. هل كان واكوان كلون كي حمر وينه حين لجان مشغول بدن أو كأدن كلايب سجى ملاعقة أيا كسو عنا يا كلون لي إذا نوح أيكم مشغول سيهين لفبيحين تيها جاجين تا. محمد بول ساقر مقاطع أيا كشيء كان هي إسبدل كوي من قيمه كلون كي كوان نظر مقدشو. ملاي ويران وحن كده حتى ويران سلطان صنو إلا معنا دولة سياد من إلا يومنا هذا الحمد لله معنا حقايا معنا ناس لا ملاي كيلي دي جاذر وحن كده جرني سدح دول إلا الله بطول إبر جاذر كي هدو حن كدنا سلح دول ملاي يومبي يومبي وحن كده جرني شن دول لح دول هدو يومبي وحن كدنا سدح دول إلا سيال دول خلكم عاميش أو قسم كيان طول دول إبرا كسينا انت سوحا أوو عن معنا حقايا الوجراء ملاي جاذر كأما يوم بيجا أو معنا هناك أو دكة كسائل معنا دبيشة معنا أبدي معنا القضاءات كؤمات هذا هو حالي قليا ترتوى اللي قليا كذلك ملايا عمل صيفت كان كذلك جاذر كان عمل معنا يوم بيجا معنا وانا قد ماليو حشار ياشا عملا قدنا كان صحبان الله ملاي ساسا نغلق إلا بشان بش اللي سوء نافي بشان هاتف إلا بش سدحات ملاوى اسكيما ان شاء الله محاسبه مرق انه ملايقه قال وحاسبه معنا حقاي واي بده معنا سي بيرت عمل مر بيرت سدح بلوت بعد معنا جليه سوقي كان معنا سدح بلوت بعد جذر بلاوا معنا عدن بلاوا ترتوى بلاوي عدن صحبان بلاوا معنا بده معنا نروح مات بدحرنا معنا نقول على موجودين معنا زايد والله الحمد والله مركي هذا على جذا كيلة الجذر ك أما طونا اللوك ساعة ملاك ساعة لما طول الإبر حد معنا على جذا ساعة أنت هنا طول طول لو طولت ما وعاقو هرت يوبي عاقو هري يوبي مركز وعن كذا جلي أفر طول إلا شن طول أفر طول إلا شن طول كذا هذا يوبي وثمان طول سيال طول إلا ستة طول كذا كلون بدن أياكو ديار سن كوان كان balse kuwii gadan lahaa waxay inta badan uga baaqsadeen qiimihii kaluunka oo sare kac ku yimid Ismaan Muumin Iikar oo ka mid ah kawaanleyda Muqdisho ee iibiya kaluunka ayaa sheegay in sare uu kac ku yimid qiimihii kaluunka Muqdisho ay sabab u tahay dhoofinta kaluunka ee ku wajahan ku kala beddelashada qaabka iyo kaluunka ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya waxa uu sababay malaayi inaan ku beddelno jaadkii Itoobiya loo qaataas ayaa sabab ugu ah inuu sicir karar ku dhaco oo kiiladii $5 ilaa $6 uu gaaro taas ayaa sabab u ah marka dadweynaha Soomaaliyeed waxa uu sheegayaa qudarteena ayaan qaad ku bedelinaa midaas mid soconaysa ma anay qudarteena ii waxayna waa u baahanahay waa kaasa malaayiga ummadii sicir baray guri hadda maanta alxamdulillaah rabbil caalamiin kiiladii $4 laga siinaa asal lafleen same mall salmon waa malaayiga oo hiiqleedu u raan waayo marka laga tago in kaluunka uu qaali u noqday sababta kala beddelashada haddana waxaa xusid mudan in xilliyada badxiranka uu kaluunka qaaliyoobo sida uu sharaxayo Ibrahim Ismaan Haaji oo kaluunleyda Muqdisho ka mid ah xilliya macnaha badxiranka malaay aad u qaliyoobay taasina waxa keenay doomankii macnaha badda oo gajiran macnaha way yaraanayaan doomankan yariska oo inta ka shaqeeyaan baddeena inta urubo doomanka sabada ma galaan haddii doomanku waxa shaqeeyaan oo liido kuwaas oo balbooyinka kuwaas caqatan baraf iyo buqsiyo waas baxayaan safar aadayaan saddex maalmood afar maalmood ee samaynayaan malaay was oronayaan taas ayaan malaay aan ku helnaa waxa sanu ka xoogan laga dareemayaa qiimihii la kala iibsan jiray kaluunka waxaana dadka ka ganacsada kaluunka ay u sababeeyeen in lagu jiro xilliga badxiranka taasna ay sababtay in sarabka xoogan laga dareemo kaluunka Muna Cabdiraxmaan Xuseen warbaahinta City magaalada Muqdisho maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegay in guul ay ka gaareen imtixaanaadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya warbixinta Murtani Faadumo Maxamed Shariif Faadumo taxadar ayaa inoo dheereeyneysa wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug ayaa sheegtay inay joojisay dhammaan ardaydii sheegtay inay waxbarashada dugsiga sare la boodi jiray wasiirka wasaaradda waxbarashada hay'adda tacliinta sare ee Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa sheegay in ardaydii dhaceysay u badan yihiin arday intooda badan laga soo bootiyay fasalka qaar ah ee dugsiga sare
wasiir dhowre ayaa sheegay inay gabi ahaanba arrintaasi joojiyeen. Waxaana uu tilmaamay in imtixaankii dowladda inta badan aysan ku lug lahayn ardaydii dhacday ee Galmudug ayay guul u tahay. Arday ku dhawaad 3,000 oo arday gaaraysa ayaan ka reebnay inay in la bootiyo. Waana waxyaabaha tayada lagu ilaalin karo in arday dugsi sare ah hal sano ama 2 sano la yiraahdo imtixaankii dugsiga sare loo diyaariyey ardaygaanu horey ha u socdo. Waan kala kulannay caqabado badan oo xitaa madax xildhibaano iyo wasiiro iyo heer madaxweyneyaal le ay noo soo waceen ayagoo iskuulle ay ka cabanayaan in ardada inaan bootinaan rabnaa wasaaraddiina waa noo diidan tahay. Marka waan ku faraxsannahay in natiijadeeda la arko arday aan dugsigii sare si fiican u qaadan oo layska bootbootiyey in la ogaado maanta macnaha inuusan meel Soomaaliyo ay fardaheeda ku bedelanayso inaan lagu aamini karin magaca Galmudugna ay ceeb ku noqonayso. 5,000 ee arday ee dhacday Galmudug 2 arday oo keliya ayay ku leedahay oo dugsiga sare ka dhacday. Sidaas oo kale iskuullada oo wasiir Saabir sheegayay ee 100 iskuul ah ee la yiri 100 iskuul ee Soomaaliya ugu xun hal iskuul maaysan ku lahayn Galmudug. Ceeb iyo fadeexadeena ahaan lahayd in 100 iskuul inta lasoo tixo ay Galmudug 4 kamid ama 5 kamid ay yeelan lahayd. Fadima Maxamed, warbaahinta City. Fariimo kala duwan ayaa loo diray wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug iyo gudoomiyasha deegaanadaasi sida warkan ay ku sii ambaqaadayo wariyahayaga Abuukare Cali Cadaabe. Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Galmudug ayaa wasaaradda waxbarashada maamulkaasi fartay inay sameeyso iskuulo farsamo oo uu sheegay inaysan ka jirin deegaanada maamulka Galmudug. Wasiirka caafimaadka Galmudug Cabdiweli Maxamed ayaa sheegay in sanadkan ay jiri doonaan arday aanan awoodin inay aadaan jaamacadaha, sidaasi awgeedna loo baahan yahay inay helaan iskuulo lagu baro farsamada gacanta si ay uga qayb qaataan dib u dhiska dowlad goboleedkaasi Galmudug. Ma suurta geli doonto, macquulna ma ahan in arday kasta oo dugsi sare ka baxay sanadkan uu aado jaamacad. Qaar baa jaamacada aadi doona, qaar baa drop out noqon doona oo shaqooyin aan jaamacadaha aadi doonin, qaar baan awooddaas iyo qarashkaas aan jaamacadahaas kaga bixiyaan haysan. Sidaas awgeed waxaa muhiim ah inay wasaaraddu u istaagto sidii loo heli lahaa iskuulo vocational traininka la yiraahdo oo tababarada gacmaha bixiya oo 6 bilood ama noqoto 8 bilood ha noqoto 1 sano ah oo dadka shaqo abuurka u noqonaysa dibudhiska iyo dhismaha dowladda Galmudugna ka qayb qaadanaysa. Marka waa laga maarmaan in la helo iskuulada iyo farsamada ama loo yaqaano vocational training loo yaqaano in la helo. Waa macquul marka wasaaradaha meelo kale laga dhisaayana waan arkayay oo wasaaradda federaalku ay ka dhisayso. Marka in Galmudug ay hesho iskuulada farsamo badan oo noocyo kala duwan sida carpenterka oo kale sida waa badan yihiin in la helo, waa muhiim. Marka wasaaraddu inay halkaas xoogga saarto. Dhinaca kale, wasiir Cabdiweli oo sii hadlayay ayaa fariin u diray maamulada degmooyinka maamulkaasi oo uu faray in ay wacyigelin badan sameeyaan si looga hortago ardayda badankood ku biiraya ciidanka iyo kuwa mukhaadaraadka isticmaalaya. Maamulada degmooyinka oo caawa nagala joogo gudoomiye Xaashi, nagala joogo Cabdixaashi, ardayga ilmaha markay yar yihiin ama ardayda markay wax baranayso waxyaalaha environmentigooda ama meelaha wax lagu baranayo lagu sameeyo laga xiiseeyo ayaguna xiiseeyaan. Ardaydaas drop out-ka noqotay waxaa laga yaabaa caawa inay ku jiraan ama duur ka jiraan ama askar noqoteen ama ay qori qaateen. Sababtoo ah waxyaalaha Galmudug laga xiiseeyaa waxay tahay in qori la qaato, qofka qoriga qaataan aad maaragtay u buubuunina. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu Ta'ala si kale daroogada oo kale daroogada iyo waxyaalaha drug addict-ga la yiraahdo in environment-iga waxbarashada laga suuliyo oo degmooyinka ay waqti geliyaan iyo maamulada dhammaantood. Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, warbaahinta City. Muna Nuur Cabdillaahi waa gabar Soomaali ah oo ku seegtay guurka ragga xanuun kaga dhacay minka dartii, waxaana ay doonaysaa inay Soomaali ka caabiyaan sidii ay caafimaad iyo ubadba ku heli lahayd. Samira Zona oo warbaahintan City Muqdisho uga soo waranta ayaa inoo dheeraynaysa. Aabahay iyo walaalkay hanta u dambeeyo dhintay. Adeer ma lihin, abtar ma lihin. Waxa maanta nasaacada garab la siinaba haysano.
من نور عبد الله وافرتن سنه جير ويليغت ان دارين ولينا كا قوسن الله او دونيسا ان اي علم هيشو اسلام مركاسن ويش تحنون او دحاي علم غلينكا يعني منك كاسو سوي ان قيب كميد دامكدي وبنانك يمادو حنونك ان مدو سو جيتو ماي 6 سنه اي هورتا maxaa la dhahaa waxaan ka xanuunsanahay in qaybta hoose wareega ilaa iyo minka gudaha minka banaanka uu yaala maanta ugu dambeeyso dhaqtar tagay xaalad aan aad ugu murugooda igu soo dhihin minka in la bixiyo amal yaani hadii oo inta wax ma lagu qaban karo ay dhihin marka inaa iska bixisataa kuuran hataa way dhihin arin hadda qalbigayga taabato xumeyntay noqotiso aniga wili lama dhalin ibka maanta la joogo hal cunug taa ima joogo marka in la iga saaro ma rabi in waxaan rabaa booskiisi lagu celiyo qarashaadkii wax lagu celinayna ma awoodo intan waxba looga qaban karay dhihin muddo ayay noloshi kali ku tahay iyada oo la ildaran xanuunka hayaa dhowr nin oo kala duwan ayaa kusoo hadal qaaday guur balse mid kasta oo iyaga ka mid ah markii uu ogaaday in minka ay ka xanuunsan tahay gadaal ayuu ugu degtay maadaama aysan waxba u geli karin waxaana isla xanuunkan ay ku kala tageen nin muddo ay nolosha wada qaybsanayeen oo ay isu ahaayeen oday iyo marwadiisa qof walba maanta idamcaawo inuu rabo inuu iguursado ila dego laakiin anigu waa xanuunsanahay qof xanuunsan maxay gashaa marka mustaqbala laga rabaa owlaada laga rabaa guriga aad dhisaysid maamuloo rabaa qofku ku guursanaa dharkiisana dhaqdo rabaa inaa feeriisado rabaa inaa wax u karisado rabaa intii ma awoodo maanta la joogo sariirtaas ayaana dirisay forma dhaqaajin kara ilmahaas ay imiciin eh oo walaashay dhashay waa la iqabay guriyan deganaay ninkaas aan islaba nooleen ilmo u korinaay lix cunug eh oo ani aan dhalin oo hooyadood dhimatay ilmihiisina waa u koreen markay ilmihiisi u koreen kadib anoo hadda kir ii kacasdhiina waa ifuray oo xanuunka laajligiisa ma kaaga tagay mise arrimo kaleeto oo kaaga tagaya jirto kolleed xanuunka oo aanaynaasoo wax hadda waxmaan oo kalon dhex taali malahan saw dhaqmeyna unooleyna idhaa inaan isfasaxnaan jeclaa soo qofa horta owlaadaysan adduunka faa'iidiis waa yartahay maanta xubinta keliya waa aamuno ku ahay ani haddii maantaas la waa aamunnimadeyda waxawaa shakiya ku jiro oo yacni rajo ayaa ka qabtaa haddii ee bulshada soomaaliyeed ay kusoo caawiyaan in aad caafimaad eeshido oo ilaahay dabcan hadduu kulu garab galo in owlaad dhugsi dabcan rajaa ka qabtaa haa rajo weyn aan ka qabaa rajo weyn aan ka qabaa midaas haddii ilaahay saacido oo lay caawiyo oon caafimaadkayga dib u helo inaan macnaha aan owlaad heli karo waa rajeyna ilaahay raxmadiisa laga maqoosto maadaama uusan jirin geesi looga cabsado oo garab jiifa waxaa gurigeeda ugu soo dhacay burcad bastoolad watay kaas oo ku jirdilay guriga ugu dambeyna ka qaatay mobeel ay haysatay gurigan bisha 12-aad dhib igu gaaray anoo meeshan sarirta itaalsaan u jiifaanan inta banaanka iska soo furay igu soo galay bistool igu qabta telefoonka aan ku hadla iga qaatay bisha waa dhammaatay 10 bisha lagu dhiibaa bisha markay dhammaato 10-keeda markaas la dhiibaa 70 dollar ay guriga kiradiis nolosha sacab iyo daruuf aad u adag waay maanta hadii aan shaqaysan lahaa oo burkiirkayga la idhi dhaqaaq lahaa waa la iska moodi lahaa burkiirkaas in badanaa lagu soo ceesho wax lagu soo dheefe laakiin maanta ma shaqayn karo runtii waxna ma qabsan karo 20 jira ku joogo kusoo shaqaynayn midhahay wixii lagu soo noogol soo tacabtiira baa jidkaas iga tageen intaas waxaan ku noogaa isdhahay ku daal balberi wax ku tari doonaan asalaamu calaykum taa makaysto maanta haddii aan dhalnayn miga tagi lahayn haddii aan dhalnayn miga tagi lahayn marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin ugu dambeen bulshada soomaaliyeed ayay ugu yeeraysaa inay caawiyaan si ay caafimaad u hesho uguna calafsato dunidan haddii uu alle owlaadku irsaaqayo bulshada soomaaliyeed waxaan ku codsanahay walaashooda ahay gabadhooda ahay adduunkan inta la joogo waa wax la isku taraa haddii maanta aa dhinto baa la iduuga laakiin hadda inta garab la isiin karo oo wax la ii qaban karo in wax la ii qabto garab la isiiyo aansaan dhibkan la igu fiirsanin hadday dibad noqoto iyo dadal noqoto meeshii markaas ilaahay ii qadaro dalka dayradii 4-aad maanta ay ahayd
وأكون ورقيين كده وده اللي إسوا قرن توني سد دولار إسوين أنكو أدي ده وده اللي إسوا قرن توني سد دولار إلهن إن استعمال كده محل ده حلا أركضونا ويحيون خطو أركضونا إلهن لكن كلمات ما دام تحنون هاي ده وده سكسي عنا إلهن سكسي كلمات كسي لقو وكده ده ورق وسود ده ده ونح بعيد إلا ده ملهن ده بكستعون خلاجي عن وحن وح بوسك وح ورك ماشي سلو تاجي هذا وحابة كسوة درتب الرمى لقن كر أول ركوا أسك لقن جير ركوا هذا ترى وأسك حاق جير وحب مسوي بكر هذا الجو وحنا خارج كر ملان هالخو في الضوء ما العلاق صار عام سيحنا يعني لا بركة لنا بران كنا خنا بيها استوني سقال كي بشار الحري شم بلاد إسكو جار صدق إلا بدولر وحري هم بيها قبل نهار تو إلا تجت كاس نقدم بيد جنتة لما بركة أنا إسكالة فراه اللحواي تدوات النيوشن سقاشني سدات توني سدات من نور عبد الله هوين وكحن وسنة سمعال مقدش أيام بلشيل سوامالية كعصتين وصافيان قرقر دق دق سمير عبد محمد سمير صانة ست تي في مقدش مطار كميوبا هيا هاي بيو سيدا أذنه هو وكالت وربحين أرين كاسيكو سابسن وحا ينوسو كويا وريها أريمها بلشيلة وربحين تسيتي مهد موسم هذه مهد أركي أذنه هو كليا ومباهنا بيها balse mashiinada wareega ayaa xitaa loo adeegsadaa biyaha kani waa raayo tore waana ugu cada biyaha u qaada matoorka si uu u guto waajibaadkiisa shaqo suuragal lama ahan in matoor aan lahayn goob biyo loogu shubo uu shaqeeyo si gaar ahaan raayo toraha وآلات أصامحدة قباردة إني سعودان مررك قاركود دروالد وحسيق بادن وحا أي قاديدك كهيان إيجا أو آن هوين إن راية تورها أو بيو أو جيرو إيا إن كالي وحانا تاسي أي سببتا إن قاريغا أو أسدميو مررك قارنا حلب اللو وايو علدي أو أسكو دميي halkan waa geerishada magaalada caasimada oo ah Hirshabeelle ee Johar kani waa mid ka mid ah farsameeyaqaanada geerishkan oo xilligan ku howlan farsameynta raayo toora cililoobay dadka macnaha waxay ogeyn mala laakin hooyadii aadan ayay ula baxday balse reer Johar waxay ugu yeeraan oto ote muddo ayona ka shaqeynaya raayo toorahan waxa oo city ugu waramaya macluumaad kooban oo ku saabsan raayo tooraha iyo farsamadiisa hadii la fiiri baalkan matoorka awoodiisi dhan waaye waa sababkiisi matoorka safiican waxyaaba oo qabta wuxuu kamid yahay yaani maalintii matoorka iskuulalku imaado kale oo raayo tooraha waxa matoorku waxa uu dareemaa inuu kulaylku imaado raayo tooraha markoo soo bursha kadib waxa la fiirinaya dhowr xeebood oo kar as u kala baxay mar garsoon oo guban yahay oo raayo tooraha oo wax uu yahay nadiif uu yahay marka kadib garsoon markoo saas uu guban yahay oo kadib la fiiriyo kadib meel oo dambeyska la raacay waxa tahay in raayo tooraha la safeeyo waana sababkii matoorka dad badan ayaa isweydii kara matoorka sidee ayaa dhan loogu shubaa ooliyo dhanna loogu shubaa shidaal dhanna loogu shubaa biyaha sidee raayo tooraha uu biyaha u siiya mar kale oto ote ayaan ka wareysanay aqoonta uu u leeyahay farsameynta raayo tooraha halkan waxa loo shubaa biyo loo shubaa markii biyo loo shubo biyaha waxay u tagaayaan asigoo qabow ee matoorka u tagaayaan matoorka oo soo wareejinaya ayagoo kulaal ah asoo celina asigana wuxuu qabanaa isla markaas oo biyo filtareyna oo qaboojinaa kadib uu celina waa sida oo mukaafko kale qabkaas oo kale oo mitila asi matoorka biyo qabow seena matoorka biyo kulaal soo tufa biyo loo qaboojinaa hadana ayagoo qabow ay u tagaayaan aniga bahalkan waxaan ku jiraa muddo 8 sano sideed sanaan ku jiraa wax dhibaato hadda aan kala kulmina ma arko ilaahayna mano keeno waan ku moodni baalkan ebel waxaan ku shaqeyn jirni ahaanta luushwaay basiinka oo la bambeynayo aan ku shaqeyn jirni marka
ما شاء الله. نلال معلومات كاينة ما شاء الله و وان كده عسنا وايو إيجار كاين يو إلما هاين يو أديك بيا هاين يو حاين وان كده عسنا ما شاء الله وين غير بدن تايبو ما شاء الله وايو كيت كان وحياه بدنه نوفا إيدي دتك كهولان فرسمان تجديد كا وحي أمسيهن بدن كوت إن على ذا كوي ماذا جديد كا أي قيب كيهن كهين تبيل أنت تاس أو كديج السماتورين كجارجا مدقيا وحنا أنت بدن در ولد ونكسني أي كون تروران إن رايو تورها جباردو ذا أي دانسيهن إيا إنكله ما هاد موسم هذي ما هاد أركي ورباهنت السيتي مقالد الجوهر بودهان بده بده البرامشك حراسك وررك الصمالي دوات كلا سعوتين ورباهنت السيتي وينك انت برامشك انتو هبادك بحي وحاسي ودجير إذن كلا سعوتيني أنا قوة أساقل سمني محمود داعاد فرسما دوا قوح كامرا دوا أبو كريار انتينو كل من البرامشك انكيس حيكا اسمار داخل